tan iyo markii ay ku dhawaaqday buntland in ay si madax bannaan ay u qabsanayso howlaheeda maamul ilaa i ay ka helayso dawlad federaal oo ay la shaqayn karto ayaa waxaa soo ifabaxaya xoga hasaasi ah oo ku saabsan heshiisyo kala duwan oo ay la gashay buntland hay-ado iyo dawlado shisheeye in kastoo heshiisyada ay kala mugwen yihiin haddana waxaa ka mid ah kuwa dhanka khayraadka taabanaya iyo kuwa dhanka amniga deegaanada maamulkaasi puntland waxa ay heshiis amni iyo iskaashi guud la seexatay toddobaadkan gudihiisa dowladda ethoobiya oo uusan wanaagsaneen xiriirka siyaasadeed ee dhinaca dowladda federaalka soomaaliya kala dhaxeeya maadaama ay ku soo xadgudubtay kol hore madax banaanida soomaaliya heshiisyada kale ayaa waxaa ka mid ah shirkado qaabilsan dhanka baarista macdanta qaaliga kuwaasi oo haatanba ku soo yaacay dhanka xeebaha deegaanada buntland iyo maraakiib shisheeye oo la baxaysa e e e e e e <lossar> kuluunka ku jira biyaha soomaaliya xilligan badda soomaaliya waxaa ku jira oo si tiro beel ah u soo galay doome casri iyo maraakiib noocyo kala gidisan isugu jira oo ay la socdaan askar aad u qalabaysan una hubaysan kuwaasi oo sifo aan sharci ahayn ku soo galay biyaha soomaaliya laakiin meesha <mucho> ugu badan oo ay ku suga yihiin ayaa ah dhanka deegaanada xeebaha buntland su'aasha so, ayaa ah heshiisyadan caalamiga oo ay dowladaha etoobiya indiya jeynaha iyo imaaraadku la gashay buntland ma hadda oo qura ayay bixisay markii ay shaacisay inay ka goosatay dowladda federaalka soomaaliya ama kol hore ayay bixisay heshiiskan oo iminka ayaa la arkayaa oo qura iyagoo dhaqangal ah mase suuragalbaa toddobaad qura heshiis ay bixisay fulintiisa in la arko sidee ayay tani u dhaawici kartaa madax banaanida dal iyo jirtaan qaran ee soomaaliya marka la eego heshiisyadan halista badan oo ay gashay buntland haddaba waa maxay waxaa isku soo beegi kara goosashada ay sheegtay buntland heshiisyada caalamiga ah oo ay la gashay dawladahan etoobiya ay ka mid tahay iyo go'aankii hore ee buntland ee ahaa inaysan ictiraafsaneen

لنا الدولة دا فدرال كأي سوماليا مجر تاوح جبابا او اي كسو سارتاي هشي سيدا صائفة بحي اي بنتلان لغش دولدها عالمك تاسي او امك او ان اي بنتلان كدبان اي سو موقف اي اها ان اي سيد الدولة سو دولد مدح بنان او كلا يلا اي لا اي كهل اي سو دولد فدرال او اي لشاقين كرتو. عبد الفتاح محمد عثمان شبال في مغدشو انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو كهي انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سبير سكن اين لا سودان رسيفر اي كجران انكبدن افر كون او كانال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه